quando vado a qualche turno mi alzo di medio, per la nabbia non posso fare subscribe, con bel caffè o da warki o gudden bay. Wariya aan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhowr meel ah ayaa warbixin xasaasi ka soo saaray. Allaha u naxariistay waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay wariya Saciid Yuusuf Cali oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay sheegeen ehelada iyo asxaabta, nin middi ku hubaysan ayaa weeraray saxafiga tiro 4 jeer bannaankana dukaanka ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee Muqdisho qiyaastii 7 iyo 15 fiidnimo. Kadib dhaawac culus oo u geystay ayuu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaasna ninkani weerar culus oo ku soo qaaday ilaa dhowrkaas midi ayuu ku dhuftay. Mawlid Maxamed Urro, ah agaasimaha TV-ga kalsana u shaqeynaya oo ka shaqeynaya, ayaa yiri wuxuu ka sheekeeyey dil loo geystay macalin iskuul oo ku yaala Afgooye Isniintii ka hor inta uusan TV-ga u aadin gurigiisa 2 duhurnimo. Booliska ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in la haayo qofkii ka dambeeyey dilkii wariye Saciid Yuusuf Cali, isla markaasna lagu xiray xarunta hay-adda dambi baarista ee CID-da. Allaha u naxariistay marxuum Saciid Yuusuf Cali oo da'diisa ahayd 30 sano jir wuxuu ifka kaga tagay 2 wiil iyo xaas waxa uu ka soo shaqeeyey idaacado dhowr ahi oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay idaacadda Risaala iyo TV-yo. Ururka saxafiyiinta oo soo hadlay ayaa waxay yidhaahdeen annaga ururka saxafiyiin ahaan ee Soomaaliyeed SGS, xiriirka saxafiyiinta Soomaaliyeed FESOJ, ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SOMA, iyo ururka madaxa bannaan ee warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya SIMHA waxaa dhaleeceynaynaa dilka saxafiga aanu wada shaqayn jirnay Saciid Yuusuf Cali, waxaanu tacsi u dirayna qoyskii asxaabta iyo dhammaan saxafiyiintii Soomaaliyeed, ayaa warbixinta lagu yidhi. Dilkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee weeraro isdaba joog ahi ee lagula kacayo saxafiyiinta iyo xafiyo xirfadiyaasha warbaahinta ee Soomaaliya. Dilku wuxuu ka soo horjeedaa hanjabaadyo, isa soo taraya cabsi gelin iyo kadeedis ay waddo xukuumadda Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Waa wax aad loogu walwalo in ku dhawaad dhammaan weerarada lagu qaado saxafiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan loo ciqaabin, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo degdeg ah oo ay ku jirto baaritaano si loo xaqiijiyo ujeedada loo dilayo saaxiibkeena, ayaa yiri. Ama ujeedada loo dilay saaxiibkeena doorreyna markaasi lagu dilay. Maalinta xorriyadda saxaafadda ee maalinta axad ahayd ayay ahayd annaga oo ah bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aad u fara badan, waxaan ugu baaqnay mas-uuliyiinta inay soo afjaraan rabshadaha iyo hanjabaadyaha loo geysta saxafiyiinta iyadoo loo marayo qareenkeena. Waxaan gudbinay warqad caddeyn rasmi ah oo muujinaysa xadgudubyo muhiim ah oo ka dhan ah xorriyadda saxaafadda. Waxaanu geynay xafiisyada madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, iyo wasiirka warfaafinta Mustar Xayir Maareeye, isla markaasna la doonayo gebi ahaanba inay wax ka qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii wariyaal ay ku joogtay gabar qof haween ah lagu jir dilay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna cawaaqib xumo ka dhalatay weerarka xooggan ee lagu hayo wariyaasha. Dhinaca kale, Kenya oo gaadhashay diyaaradii ku burburtay Bardaale codsina u dirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa shalay degmada Bardaale ee gobolka Bay ku burburay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya balse u kiisneyd shirkadda diyaaradaha African Airlines xilli ay diyaaraddaasi ka degi laheyd gobolka Bardaale. Diyaaraddan oo siday shixnad gargaar caafimaad ayaa loo malaynayay in la soo riday, waxaana lagu tuhmayay in diyaaraddaasi soo rideen ciidamada Ethiopia ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Bardaale. Dowladda Kenya ayaa ka codsatay dowladda Soomaaliya in beesha caalamka in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo sababta diyaaradda laga leeyahay dalkaasi loogu soo riday gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaraddan ku burburtay gudaha shalay galab waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo gaarayay 6 ruux oo isugu jiray muwaadiniin Soomaali ah iyo kuwa reer Kenya ahi oo ka mid ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Wasaaradda Gaadiidka xukuumadda Soomaaliya oo war saxaafadeed kooban ay ka soo saartay ku sheegtay in la bilaabi doono baaritaan ku saabsan waxa keenay in la burburiyo diyaaradda gargaarka u waday Bardaale, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxayo. Wara baara arrimahaasi ayaana loo diray meeshii ay diyaaradda ku dhacday. Dhinaca kale, guddoomiye Cumar Finish oo xalay arrin darteed u kormeeray dhowr degmo ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xalay kormeer sameeyey isaga oo u kuurgalayay bandowgii xilliyada habeenkii ahaa saarna magaalada Muqdisho, isla markaasina soo indhaindheeyey. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa booqday dhowr degmo isagoo qiimeynaya xaaladda amni, nadaafadda iyo bandowgii kaas oo looga hortagayo cudurka faafa ee caabuqa 19 ee dhibaato xooggan ku haya magaalada Muqdisho.
waxaan soo marnay dhowr degmo iyo dhowr waddo ee degmooyinka gobolka Banaadir si aan ugu kuur galno dhaqan galka bandowga looga hortagayo cudurka dadka ku sii faafaya ee caabuqa 19 iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada, ayuu yiri Mr. Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay qaataan awaamiirta dowladda oo ugu horreyso bandowga si loo xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19 ee dhibaato xoogan ku haya. Haddii aan khafiifinno bandowga, kama dhigna in la joojiyo bulshada, waxaan u sheegaynaa in weli xaaladdu ay taagan tahay loona baahan yahay in laga feejignaado goobaha laysugu yimaadayo iyo isdhexgalka badan. Sidaa daraaddeed, mar kale waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan dadaallada iyo wacyigelinta saameynta cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xoogan adduunka ku haya. Magaalada Muqdisho oo kusii faafaya xanuunka ayaa waxaa ka dhaqan galay inta badan amaradii ay soo saartay dowladda, sida goobaha waran waxbarashada oo la xiray iyo bandowgii oo si toosa ugu dhaqan galay caasimadda wixii ka dambeeyay 8 habeenimo, islamarkaasina inta badan la arkayay magaalada qaybo badan ah oo aada cidlo u ah, iyo sidoo kale dukaaman raashin ah ama maqaaxidihii oo si weyn u xiran. Si kastaba ha ahaatee, dukaamada qaar ayaa furan oo habeenkii caadi iskaga furan. Dhinaca kale, dagaal beeleed xooggan oo ka socda duleedka Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in goor dhaweyd dagaal xooggan uu ka qarxay deegaanka Halaanqalle oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiyad beeleed oo ku wada sugan halkaasi, kuwaas oo isku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed, islamarkaasina halkaasi isku dagaalay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina uu sii xoogaysanayo. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo weli ka socdo deegaanadaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoona wararka ay sheegayaan in dagaalka ku sii faafayo tuulooyin ku dhow deegaanada Qalanqalle ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkii diriray ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku hor fadhiyay halkaasi, iyadoo ay fashilmeen dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, isla markaasina iminka dagaalka u dhexmaray. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo laablaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanadaasi oo ku wada sugan gobolkaasi, isla markaasina inta badan isku haysta daaqsimo dhul beereed ahay. Dhinaca kale, Mareykan oo cabsi hor leh lasoo daristay kadib markii dalkaasi uu gaaray bahal dadka dilay, isla markaasina cabsi xooggan laga dareemayo iyadoo dalka Mareykanka uu la daalaa dhacayo weerarada xanuunka cudurka caabuqa 19 uu saameeyey. Waxaa haddana ku bilowday cabsi kale oo aada u weyn kadib markii uu halkaasi gaaray xoonka dadka laaya, isla markaasina dhammaan shinnida malabka samaysa dilaya. Xoonkan oo aada u weyn oo dhirkiisa la eg yahay 2 inji ayaa lagu yaqaanaa qaaradda Aasiya, laakiin waxaa markii ugu horreysay abid lagu arkay dalka Mareykanka, gaar ahaan xeebaha dhinaca galbeed. Dhowr khaniiniyo oo xayawaanka u geysto ayay dadka u dhiman karaan. Dhinaca kale, wuxuu xoonka cadowga ugu weyn u yahay shinnida, taasi oo ku burburiya dhammaan meelaha ay malabka ku sameyso ukumaha shinnida, waxaana cuna xoonka. Xayawaanka weerarka geystay ee xoonka yararka ahi, saynisyahanada Mareykanka ayaa hadda aad ugu mashquulsan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoonka ka hor inta uusan baabi'in dhammaan shinnida ku nool dalkaasi Mareykanka. Inkastoo xoonka dilaaga ahi ee Aasiya ay u badan tahay dadka ka weecdo, haddana qaniinyada ayaa la aaminsan yahay inay sanad walba disho in ka badan 50 ruux, sida uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka. Wuxuu xayawaankan waqooyiga Ameerika markii ugu horreysay gaaray bishii Agoost ee sanadii 2019, xilligaasoo lagu arkay meelo ka mid ah dalkaasi Kanada. Dhowr bilood kadib bishii Diseembar ee sanadkaasi ayaa xayawaanku duulaya laga soo sheegay meel u dhow xadka koonfureed ee gobolka Washington. Jaamacadda gobolka Washington ma hubto goorta iyo qaabka uu xoonkan markii hore ku tagay waqooyiga Ameerika, laakiin dadka shinnida dhaqda ee ku nool gobolkaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey soo tabiyey dad dhintay siyaabo argagax leh. Saynisyahanada ayaa si degdega xal u raadinaya si looga badbaado xayawaankan oo dhaqdhaqaaqiisa nolosha ee ugu badan saameeya xilliga guga. Xoonka wuxuu ku socdaa tiro argagax leh, ayuu yiri Todd Murray oo ah saynisyahan ka tirsan jaamacadda gobolka Washington, sidoo kalena ah qabiil ku xil dheer xayawaanka dalkaasi weerarka geysta. Waa cabsi dhinaca caafimaadka ah, wuxuuna si gaar ah khatarta ugu sii hayaa shinnida ku nool waddanka, ayuu yiri. Cayayaanka ayaa la eg cabirka baabuurta yarya ee ay caruurta ku cayaarto, wuxuuna leeyahay madax weyn oo jaalle ah iyo indho madow.